markii sheekadan ay soo bilaabmaysay ayay ku qurux badnayd in taas la qabto. Haddeer laakiin waxaad moodaa inuu cudurka ku faafay. Maybe ay jiraan dhowr qof oo nadiifi, laakiin majority cudurkii wuxuu socdaa awal xaasidnimo iyo waxyaalaha hawayska ahaata, laakiin haddeer waxay socotaa reehebel. Hadday wax galaana oo darabto qaranka soomaaliyeed ba waxa dumiyeyd reehebel ba. Waxaa rajaynayaa in kala dambeyn iyo dowladnimada ay gaarto fan kale oo kala dambeyn la helo. Naaliintii hore kala dambeyn iyo madaxay ku socdeen, wax kastana madaxda ay ka fulantaa. Waxaan rajaynayaa qarankana inuu dhisi doono fan qurux badan. Waweynaa dhankii hese aynu aadaynaa saddex goobi heshay, gob gob heshay. Waa haweeyadu hees aroosa, waa heesahayga heesta ugu dambeysa. Si wanaagsan. Waxaan jeclahay maadaama cusub tahay, weli aroos kamaan qaaday. Waa garta. Dhawaan baa soo saaray. Muqdishona la jaanqaaday. Marka waxaan oranayaa gob gob heshay, waaba Muqdisho gob heshay. Marka insha Allah heestaas aan soo dhigay. Erayadii iyo laxanka markaad gaasay. Yamrahaba. Ahaa, muusigadana ayaa ku tuur. Waaw. Nin qaaliya waxa weeyaan digaala yare. Waa tahay heeskaas ayaan idinkaga dhex baxaya daawadayaal. Walaba gobo way iskursadee, walaba ka yaraynu qalbiga. Walaba gobo way iskursadee, walaba ka yaraynu qalbiga. Iliyo gubad arwada gudoon bulahayd siya. Arooskiinu waa guul guul, gurweeye raaxa leh. Arooskiinu waa guul guul, gurweeye raaxa leh. Walaba gobo way iskursadeen, walaba ka yaraynu qalbiga. Walaba gobo way iskursadeen, walaba ka yaraynu qalbiga. Iliyo gubad arwada gudoon bulahayd siya. Arooskiinu waa guul guul, gurweeye raaxa leh. Arooskiinu waa guul guul, gurweeye raaxa leh. Waa hidda raac gabadhuna gacaladii dhashan cidi gaadhayn
gaalkii dhalan laba gaadhe wargogooyaay gamlada wargooyogamugasi wargogooyaay gamlada wargooyogamugasi geesi bay heshay garad wacane wargogooyaay gamlada wargooyogamugasi gaari buu helay gogol wacane wargogooyaay gamlada wargooyogamugasi gamsi arooskana gam waa taa heestaasi gob gob heshay ayay ahayd barnaamijka ayayna qayb ka heli waana heeskii saddexaad ayaan idiin ciyaaraynay daawadayaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta ayaa daawanaysaan xaruntiisii dhexe ee muqdisho ee telefishinka qaranka weyni kaga imaanayaa.